maxay ku heshiiyeen ciidamada difaaca Tigreega ee TDF iyo jamhadda xoreynta waramada ee OLF ama ciidanka xoreynta waramada ee OLA? Muxuu se Chalmara uga jeedaa hadalka ah? Waxaan aaminsanahay inay TPLF khaladkeedii qiratay. Faa'iido intee le'eg ayuu heshiiskani u leeyahay labada dhinac iyo dhammaan qowmiyadaha Itoobiya? Xukuumadda aabihiise saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa? Si kooban haddaan su'aalahan uga jawaabno, 1983 tirsiga taariikhda Itoobiya, xilligii jaartarka ee dowladdii kala guurka, ururkii OLF ee jamhadda xoreynta oromada ama qowmiyadda oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan uguna deegaanka ballaaran oo ay maamuladii axmaro ee Tewodros, Menelik, Haile Selassie iyo Mengistu ee cadaadis dhan walba ah ku hayeen, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid jiritaan ahaanba u dulmiyeen ilaa heer si khasab ah loo axmaareeyo oo magaca iyo diintoodiiba laga bedelo looguna yeedho magacyo lagu bahdilayo, ayaa waxa uu adkaysan waayey dhibkii shacabkooda lagu hayay ururka OLF oo halgan hubaysan oo qaraar la galay Haile Selassie iyo dhargigiiba. Waxaa jirtay in TPLF oo Tigray ka soo jeeda, OLF oo oromo matalaysay, iyo ANDM oo axmaara ah inay saddexdooduba halgan qaraar oo hubaysan la galeen dhargigii, si la mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed oo kale sida ONLF iyo WSLF. 1983 tirsiga taariikhda Itoobiya, markii dhargigii lagu jabiyey halgankii qaraara ee ay TPLF furmuudka u ahayd iyo ururadii kale oo aan meesha ka maqnayn, ayaa waxaa shirkii ugu horreeyay isugu yimid ururadii hubaysnaa ee dhargiga la soo halgamay ee TPLF, ANDM iyo ururkii OBDO oo ay TPLF ka samaysay maxaabiistii dagaalka ay kaga qabatay ciidankii dhargiga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka ABE ee hadda General Burhanu Julla, General Baashe Dabella, Master Photoshop, taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ee hadda, waxaa kale oo shirkaas joogay OLF. Haddaba OLF iyo oromo oo isu arkay inay yihiin dadkii loogu dulmiga badnaa ayaa waxay qorshaysteen inay helaan qodobadan hoos ku qoran oo lafdhabar u ahaa cabashada iyo tabashooyinkii oromada saddexda awoodood ee xilligii dowladda kala guurka ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka. Marka oromo waxay qorshaysatay waa qodobka koowaad, in haddii ay weydo booska madaxweynaha dalka inay hesho ra'iisul wasaaraha, haddii ay weydo ra'iisul wasaarahana inay afhayeenka noqoto. Qodobkeeda labaadna wuxuu ahaa in luqadda af oromada ay noqoto luqadda qaranka Itoobiya lagu maamulo. Waa midda saddexaad, in ismaamulka magaalada Addis Ababa la hoosgeeyo dowladda deegaanka oromada, maadaama uu ay Addis Ababa ku taalo bartamaha deegaanka oromiya ama xudunta oromada. Qodobkeeda afraad wuxuu ahaa in labada gobol ee Wollo iyo Kamise in iyagana la hoos keeno deegaanka oromada, maadaama oo dadka degan ama iskalaha ay oromo yihiin. Tabashada shanaad ee oromada ayaa waxay ahayd si Itoobiya loogu sameeyo awood qaybsi cadaaladeed, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda, in lagu saleeyo majority lead minority right. Qodobka lixaad ayaa wuxuu ahaa in magaalada Dirdhaba laga raro caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaan qodobadaas ay oromo rabtay waxaa intoodii badnayd diiday oo la maransiin waayey ururkii axmaarada ee ANDM oo TPLF ku yidhi wixii axmaaro iyo oromo khuseeya annaga ayaa idinka naqaana ee nooga dambeeya. Waxayna axmaaro TPLF ka dhaadhicisay maadaama oo ay dadka axmaaradu aada uga xumaadeen oo aysan taageerin inay Eritrea ka goodo Itoobiya. Haddana haddii aynu codsiga oromo ogolaano, waxaa inagu kicin shacabka axmaaro. Kadib TPLF sidaas ayay ku aamintay fikirkii ururka axmaarada ee ANDM, kadibna waxaa oromo laga diiday dhammaan codsiyadii ay soo gudbisteen ee ku salaysnaa tabashooyinkii ay qabeen oo ay filayeen in loo tixgeliyo, laakiin ma dhicin. Waxaa madaxweynihii Itoobiya noqday Male Zenawi oo Tigre ahaa, ra'iisul wasaarihiina waxaa laga dhigay Taamiraad Leyni oo axmaar ahaa.
halka afhayeenkii dalkuna noqday Daawid Yohanes oo axmaar ahaa. Luqaddii qaranka waxaa laga dhigay axmaari, ismaamulkii caasimadda Addis Ababana waxaa toos loo hoosgeeyey dowladda federaalka. Xataa waxay u diideen inay Oromo ka dhigato Addis Ababa magaalo madaxda deegaanka Oromiya, waxaana si khasab ah Oromo loogu khasbay inay Nazareth ama Adama ka dhigato magaalo madaxda dowladda deegaanka Oromada. Labadii gobol ee Wollo iyo Kamisi oo runtii Oromo ah waxaa la hoosgeeyey deegaanka Axmaarada. Sida ku muuqata, run ahaantii aad ayaa loo duudsiyey meelo looga dhacay Oromo, waxaana u heshiiyey oo isku dhinacna ka maray ururkii Axmaaro ee ANDM iyo KTPLF ee Tigreega oo isku aabasiinaya ahaa si xun oo aan habboonaynna ula dhaqmay marka si daacad ah loo qiimeeyo. Kadib waxaa diiday arrintaas ururkii Oromada ee OLF oo markaas haystay ciidan dhannaa qiyaas ahaan ilaa 30,000 oo askari, kaasoo markii ay dowladda federaalka Itoobiya u sheegtay inay hub ka dhigaan diiday, kadibna halgankii hubaysnaa cadho ka kacday awoodda saami qaybsiga ee lagu xaqiray dib ugu noqday halgankoodii. Inkastoo markii dambe ay intoodii badnayd ciidamada milatarigu xoog ku muquuniyeen, haddaba marka uu Jal Maro leeyahay waxaan aaminsanahay inay TPLF khaladkii ay gashay ee hore ay qiratay oo aysan dib ugu noqonaynin, haddii ay dhacdo inay dib ugu noqdaanna in dalku burburi doono. Halkaas iyo taariikhdaas hore ayuu hadalkiisu u dhacayaa. Haddaba hadda maxaa lagu heshiiyey? Wada hadal qaatay muddo bil ah oo ay si hoose u dhexdhexaadinayeen waddamo waaweyn ayaa ugu dambeyn ay TDF iyo OLF ku heshiiyeen isfahan dhab ah, waxaana laga wada hadlay wixii horey u khaldamay iyo sidii loo sixi lahaa. Hadda labada dhinac ayaa si dhab ah u wada hadlay, midba midka kale ayaa qiimeeyey. Jal Maro waa hogaamiyaha ururka OLF ee waqti xaadirkan ayaa waxa uu yidhi laba arrimood ayaan qirayaa. Waa midda koowaad, inay dowladda Abiy xasuuq isirsifayn ah ku samaysay shacabka Tigray, sidoo kale in Abiy uu shacabka Oromo gaarsiiyey dhib aan 72 sano ee TPLF dalka soo maamulaysay gaadhin, taasina ay tahay cashar wax laga baran karo. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in si degdeg ah wadajir loo burburiyo dowladda Nabiye ee gobolkeedu dhacay. Waxaa la isla qaatay oo wadajir loogu heshiiyey inay TPLF iyo OLF marka ay Abiyi meesha ka saaraan inay ka wada shaqeeyaan hirgelinta sugidda xuquuqaha qoomiyadaha dalka oo dhan si daacad iyo xilkasnimo ku dheehan tahay, waxaana si wadajir ah laysugu afgartay qodobadan hoose ee kala ah in ismaamulka caasimadda Addis Ababa la hoosgeeyo deegaanka Oromiya, in luqadda Oromadu noqoto luqadda koowaad ee qaranka Itoobiya, in labada gobol ee Wollo iyo Kamisi la hoosgeeyo Oromiya, inaysan TPLF sidii hore oo kale aysan ku fikirin inay maxaabiista ay qabatay hadda ee Oromada ah aysan isku dayin inay ka samayso ururkii OBDO oo kale, in siyaasadda lagu sameeyo majority lead iyo minority right, in marka Abiyi la bedelo lagu bedelo ra'iisul wasaare Oromo ah, waxaa kale oo lagu heshiiyey in si uusan u soo noqonin mar dambe fikirkii ahdhaawigii ahaa ee sarreynta Axmaarada la soxo dhibka ka jiray deegaanka shucuubaha koonfureed oo ay ku nooshahay 56 qoomiyadood, kuwaasoo si khalad iyo khasab ah laysugu jujuubay hal deegaan oo qudh ah, waxaana gaar ahaan lagu heshiiyey in deegaankan shucuubaha koonfureed laga dhigo dhowr dowlad deegaan oo kale ah: dowladda deegaanka qoomiyadda Walayta, dowladda deegaanka qoomiyadda Gaamo, dowladda deegaanka qoomiyadda Hadhiya, dowladda deegaanka qoomiyadda Guraage, dowladda deegaanka qoomiyadda Dhowro iyo Googa, dowladda deegaanka qoomiyadda Kafa Oromo, dowladda deegaanka qoomiyadda Sidaamo, dowladda deegaanka qoomiyadda Koonfurta Oomo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in deegaanka Axmaarada laga hoosaaro dhammaan qoomiyadaha ay qarniyada gumaysato oo la siiyo dowlad deegaano u gaar ah sida dowladda deegaanka qoomiyadda Agow, dowladda deegaanka qoomiyadda Awi, dowladda deegaanka qoomiyadda Qimamti, dowladda deegaanka qoomiyadda Waakimra, dowladda deegaanka qoomiyadda Orgobo. 50 qoomiyadood ayaa ahaa kuwa hadda ka hor si khalad ah loogu daray deegaanka Axmaarada
oo ay TPLF xilligaas ku qancanaysay axmaarada. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in meesha laga saaro Itoobiyada ay axmaaro kaliya sheegato ee ay leedahay waa dhaxal ay awoowyadeen nooga tageen. Waa run oo Minilig ayaa dadka xoog iyo xasuuq ku qabsaday, welina axmaaro waxay aaminsan tahay inay dadka oo dhan iyagu iska leeyihiin. Haddaba, si meesha looga saaro inuu dib u soo noqdo fikirkan xun ee hadaawiga ah, waxaa lagu heshiiyey in nidaamkii federation-ka ahaa looga gudbo nidaam loo yaqaano co-federation, kaasoo deegaan kasta yeelanaya dowlad madax bannaan oo toos caalamka heshiis ula geli karta, yeelanna karta lacag u gaar ah iyo system u gaar ah. TPLF dhammaan qodobadan way aqbashay, waxayse kula kaftantay ninka ra'iisul wasaaraha noqonaya ha ahaado Oromo, laakiin ha noqdo nin Oromo dhab ah oo Oromonimada ku faanaya oo aan ahayn sida aabbiyigan axmaaro jacaylnimada u dafiray aabbihii, oo markii uu dhintay aabbihii aan tegin xabaashiisii meesha uu maalin kasta hooyadii hadal hayn jiray si uu axmaaro ugu qanciyo in abtiloo yahay. Ammaanta hooyadii kama ahayn hooyo jacayl, ee axmaaro iska dhigid ayay ka ahayd. Waxay labada dhinac si wada jir ah ugu heshiiyeen inay Itoobiya u maamulaan si cadaalad ah, waxaa kale inay labadooduba iska ilaalinayaan waxyaabaha cimrida dejin kara dowladnimada, kuwaasoo ay ku tilmaameen beenta, cuqdada, naca, dulmiga, xasadka iyo xaqiraadda. Waxa ayna si aad ah uga hadleen dhibka uu leeyahay aargoosiga dadka fikir ahaan ama siyaasad ahaan kaasoo horjeeda in laga aargoosto marka aad guulaysato. Heshiiskan ayaa qayb ka mid ah la shaacin doonaa, qodobada qaarkoodna aan la shaacinayn ilaa iyo xilli dambe. Heshiiskani wuxuu faa'iido aad u weyn u leeyahay labada dhinac iyo dhammaan qowmiyadaha dalka. Dhanka TDF, faa'iidada ugu jirta waxa weeye inay la heshiiso OLF oo ka soo jeeda Oromo oo ah qowmiyadda ugu tirada badan. Waxa ay si dhib yar uga takhallusayaan cadowgooda aabbihii iyo axmaaradii siyaadaawiga ahayd. Labada ciidan oo wada jir ah ayaa Addis Ababa 27 ku qaban doona insha Allah, sida la rajaynayo qorshahana uu ah labada dhinac. Xaqiiqdii, ciidanka TDF oo keliya ma dhacdeen inay Addis Ababa qabtaan, waayo waxay isku dhici lahaayeen shacabka Oromada oo ay aabbihii iyo axmaaradiisu soo abaabuleen. Balse maanta, si kastoo ay kooxda aabbihii u soo abaabusho Oromo, ma maqlayaan sababtoo ah waxay TDF wada heshiiyeen OLF. Dhanka OLF, waxaa heshiiskan ugu jira inay si degdeg ah u gaadhaan danahoodii siyaasadeed ee ay qarniyada ku taamayeen halganka dheerra u soo galeen, wuxuuna heshiiskani ka dhigan yahay awood aan la loodin karin oo cid hor istaagi karta aysan jirin. Dhinaca aabbihii, wuxuu heshiiskani ku noqday af kala qaad iyo ama kaag, waayo inay Oromo iyo Tigray heshiiyaan waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii dhargiga ah hadaawiga ah ee gosha ku watay, wuxuuna heshiiskan aabbihii uga dhigan yahay dhimasho.